fadhiino munaasabad caadi ah ma aha ummada Soomaaliyeed annaga ina soo eegaysa waxayna naga sugaayaan waxa mustaqbalkoodii dantooda ku saleysan inay naga soo baxaan marka sida daraadeed aan isbaqalno otubka labaad inta ogol u codayntis otubka labaad rasidii xaseentis inta ogolaatay okay dijiya ya diiray okay hal isdegayso ya ka aamusay okay asina hal soo diyaariyo waxaan u gudbaynaa otubka saddexaad rasayntiisa hildabaanada ogol gacanta ha taageen iyo sanatarada maasha allahu okay hal dejiyo yaa diiday okay yaa ka aamusay otubka saddexaad wax yarsa waxaanka idin koomaasan waxaa noo haray utubka afaraad rasaantiis inta ogol gacanta ha taagin dijiya yaa diiday okay dijiya yaa ka aamusay aada dumaasantiin soo gudbiya qoraalada mudanayaal waxoogaase waxaanka inaad yaraysaan idinka maasan labaanada sharafta leh waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii rasaynta idinku aad iyo aad u mahadsan 40% maadaama labaanada doodood horey u soo dhameysteen 253 isku darka labada aqal aan meesha ku fadhiinaa koorumkeenii 40% qof diiday ma jiro kulli waa la wada ansaxay waa la wada aqbalay sidaa daraaddeed waa ansax xaadiriintii waan ka gudubnay waxaan u gudbi doonaa aada iyo aada aad u mahadsantihiin diyaar garoobo fadhiista howlwadeenada keliya diyaar garoobaan xilwanaduna fadhiistaan se waxankana wax yaraa la yaray labaanada sharafta leh sidii marka hore baan u sheegnay maanta odaynta hore waa ka duwan tahay sida sharcigan u qabo dastuurkeena nafara ayaan u codaynaynaa labada aqal waa kala codaynayaan waxaan ku hormaraynaa aqalka sare adduunyada waxaa la yidhahda aqalka sare dad aqalka odayaasha loo yaqaana meelaha qaarkood maadaama odayaashan ugu waaweyn ay ka mid yihiin aqalka sare aan ku hormaraynaa aqalka sare dhammaantiina iska diyaar garooba laakiin waxaan codsanaynaa sanatarada aqalka sare inay diyaar garoobaan howlwadeenadana diyaar ha ii noqdeen howlwadeenada diyaar ha noqdeen sanatarada sharafta leh 40% oo sidii haddii guddiga soo jeediyeen intay guddiga soo jeediyeen laga reebay inta kale sanatarada ogol gacanta ha u taagan si fiican ha loo tariyo ilmaana sharafta leh gacantiin ha taagnaato
dejiya dejiya ee inta diiday oo aqalka sare sanatarada qofkii labaan diiday haduu jiro inta diiday okay ya ka aamusay sanatarada aqalka sare ya ka aamusay ma sha Allah natiijada aqalka saran sugeyna wax yar dulqaata natiijada golaha aqalka saran sugeyna